gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Engineer Faisal Cali Waraabe oo weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wicid ayaa booqasho ku tagay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaana uu gudoomiyuhu soo indheeyay dhibaha kala duwan ee suuqa iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan dadweynaha ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Hargeysa haddii aanu nahay shacabiga reer suuqan ku dhaqan suuqan waxa weeyaan suuqa ugu weyn ee Soomaaliland gaar ahaan caasimadda waa suuqii u baahnaa in wax laga qabto dawladda laba jeer baan aragnaa markay dadka danyarta ay doonaysaa inay codkooda xaraa ku qaadato iyo marka ay cashuurta doonayso cashuurtu kama habsaanta dawladda laakiinse shaqada ay ku lahaayeen ay waajibka u lahaayeen marnaba ma qabtaan waxaanu leenahay dadku waxay lahaayeen waanu qufulanay laakiinse imika Morris kunbay noo haray meherada fara badan baa muxuu hayay si laabanaya qaar fara badan oo kala bisaarada fara badan baa haysaa Injineer Faisal Cali Xuseen oo ah aayatullah ruuxiga ah ee Soomaaliland waxaan doonayaa inaan farta ku fiiqo oo tilmaamo xilliga qureen dawladda aragna waa xilliga ay cashuurta doonayso halka ay imika horteena kamarada waa ku qaban kartaan waa barta muqumada xoolaheena laga qaado ee quraacdu ku quraacdu musabiixi barta laga qaado weyn nadaafadeed iyo sanitation-keedu waa aragtaan billaahi calaykum waxaan idinka codsanayaa inaan kamarada ku qabataan maxaa loo qabtaa dadkan cashuur baa laga qaadaa macaash baa laga qaadaa waxa laga qaadaa liisan bacadiyaha baa laga qaadaa dheeli kurashiga baa laga qaadaa shubankii dawladda hoose caddaanka baa laga qaadaa si xashiishka shikadaaba laga qaadaa Faisal horta waxaynu karaameynaa ilaahay madaxweynaha inooga dhow dhibaatadan Allah ayuu maxaad nooga dhicin wey baarlamaanka dheeleeri madaxweynaha dheeleeri oo dhaanta tumanay oo inaad dhalli sheegto iyo dhicis dadiinay Allah ayuu dhibaatadan maxaad nooga dhicin wey gudoomiye waxaanu kaa codsanaynaa haddii ilaahay halkaa ku geeyo amba mas-uulka dadka ugu sare aad noqoto dalka ugu sareeya waxaanu kaa codsanaynaa inaad dadka wax u qabato marka hore gudoomiyaha Faisal Cali Xuseen oo inagu soo booqday suuqa weyn ee Sharaaqle aad iyo aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa haddaan ka bixiyo suuqu alxamdulillaahi rabbil caalamiin uu maashaalaysan yahay inkastoo maalmahaas xerbararku aad moodo inuu soo yaro kacayo oo kurwi uu yaro sasanqanayo laakiin alxamdulillaahi rabbil caalamiin suuqu aad buu wanaagsan waa maasha allah aad iyo aad baa loo wanaagsan waxa kala ku qabnaa dee eeg madaxweynaha waqtiga uu soo bedelaya insha allah waxaan doonaa inuu mustaqbalka intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wicid Engineer Faisal Cali Waraabe waxaana uu ka hadlay kormeerka uu ku soo maray suuqa weyn ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabihii uu halkaasi kala soo kulmay maanta umaan halkan inaan kaambeyn garayno waxaan u imanay inaanu eegno bal xaaladda nadaafadda iyo dhibaatooyinka waxa tabanaysa inaan ogaano waanan ogaano idinkoo noo waramin isha macalinna waana aragtay waxa meesha ka taagan waana bulaacadda socota waanu aragnaa boogtiin walaalayaal daarta waxa dhisay dawladdii aynu ridnay qabiilka aheyd ayaa magana saayna xasuuqday dhistay maanta waxa weeye tan aynu haysanay 28 sanood taasoo kale way dhisi kari waayeen ismaalahan Hargeysa waxay u darsan doontaa dadkii la soo magacaabi jiray ee xamar laga soo magacaabi jiray ayaa u darsanaysa ismaalahan kuweyn maanta jooga waxa garanaya quna wax cun mooja wax qaba ma garan maayaan waxay noo ballana madaxweynaha waanu tagina haddii uu go'aan ka gaadho waayaan ku midaysanahay dawladda hoose meerada bilaa sharciga ah haduu ka gaadho waayo go'aan baarlamaanka 17 sida bilaa sharciga ah haduu go'aan ka gaadho waana ku wada jirno in ma hayada aabihiin intay guurta laga dhigayo u dhaarinayo saleeban gaal gaarinayo oo cid kale ka wakiil la saleeban ka wakiila waxaanu sameynaynaa baawarka quwadda ugu weyn ee ummadu waa shacabiga weyn maalinta oo dhiraa soo baxo albaabadeenu ka soo saarinaaye yaa la idin waayay maalinta yaa la idin waayay meheradaha xiranaysaan baarlamaanka inuu qabsanaynaa guurta inuu maqsanaynaa madaxtooyada soo hortaagnaa ilaa la kala duro dadka saasan yeelay insha allahu taala xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.